maareeyaha dekedda Berbera injineer Cali Xoorxoor ayaa shir jiraa ku qabtay magaalada Berbera, waxaana uu ka hadlay warar dhawaan soo baxay oo sheegaya in dekedda magaalada Berbera laga kireeyay shirkad ajnabiya. Waxaana warkaas nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fariiste. Maareeyaha dekedda magaalada Berbera injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dekedda magaalada Berbera shirkado ku tartamayaan, isla markaana la filayo in shirkad lagu wareejin doono maamulka dekedda magaalada Berbera. Waxaanu maareeyuhu sheegay in dekedda magaalada Berbera ay gacanta dowladda ku jiri doonto, marnabana aanay dhacayn in lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay oo shisheeye. Waxaase uu maareeye Xoorxoor xusay in dekedda magaalada Berbera ay u baahan tahay maalgashi caalamiya oo lagu horumariyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, waxaad moodaa barnaamij siyaasadeed in laga dhigtay saxaafada, laga dhigtay arrinka dekedda Berbera horumarintiisa, laakiin ma aha arrin cidna lagu eedayn karo cid wax wanaagsan. Haddii wixii wanaagsanaa aynu waxun ka dhigno, waxay kale ka rogno, waxay noqonaysaa ummad bila itijaah aynu noqonayna. Wax wanaagsan wayan wax wanaagsan u qaadana, waxa xunna wayan wax xun u qaadana. Barnaamijkaas in badan hore oon ka hadlay, imika inta soo kororhnay ee hadalka cusub keentayna waxa weeyaan wafdigii media galeen lahaa waxay tegayaan Dubay. Wafdigaas muu bixin, waxaanu ka tirsanaa uun guddidii horeba aanu sheegnay ee gacanta ku haysay arrinka oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud, wasiirka macdanta, wasiirka ganacsiga iyo Sacad Cali Shire oo wasiirka qorsheynta ah iyo aniga. Anigu hadalka waxaan ugu noqnoqdaa dekedda Berbera waa shaqadaydii. Cidiga xoogaarsanina ma jirto. Dubay lama tegin, laakiin waa la tegi. Waxa laga doonayaana waxa weeyaan in lala soo kulmo Dubai World. Dubai World waa kamani weyn oo dekedaha caalamka maalgeliya. Markii ugu horreysayna ma ahe, inta xukuumadana jirtay laba jeer oo hore ayaan kulanay. Labada jeer horena barnaamijkii ayuuba halkii ka socdaa. Balooreba waxaa lala kulmay laba jeer oo hore, ama saddex jeer hore, ama afar jeer hore. Barnaamijkii halkiiba ka socdaa. Maalgelintiina sidii waanu doonaynaa, qofka dantiisu qofka hadduu maanta helana u dhan, hadduu waayana waa inuu berito baadi doon tagaa, hadday dhamaa weydana waa inuu halkaa ka sii wadaa. Marka wax la yaabo ma aha in maalinba meel la yidhaaho maantan halka hala tago ama hala soo hadlo. Anagu dan qaran baanu raadinaynaa, danta qarankaa aanu raadinaynaa waxa ugu horreysa oo aniga shaqadeeda ah in dekedda Berbera la horumariyo. Dekedda Berbera waa tiir hore u sheegnay, kuma horumari karno maalgelin aanu ka helay waddanka gudihiisa, waayo inaku helaynaa maalgelin banaanka oo farsamadiina wadata. Walaalayaal, waxa weeye shacabka la hadlaya, waxa weeyaan maalgelinta dekeduhu waxay ka tarto caalamka. Markaan leenahay Dubai baan tegaynaa, Dubai 20 sanood ka hor iyo maanta say tahay waa kala jaad, waxaana keentay maalgelin caalamiyo la geliyey iyo mid waddanka gudihiisa aba. Waa magaalada ugu qurux badan ama ugu horumarsan ee ku taala intan ilaa Mareykan bay ka fiicantay oo ay ka qurux badantay marka Dubai tagto. Waxaasna waa nidaamka maalgelinta iyo nidaamka free zone-ka iyo nidaamka dekedaha. Inaga free zone-ka waynu ku hadalaa maanta. Free zone-ka waa bacaad. Bacaad waxaan uga jeeda waa ciid cidlaah oo xeeba. Taasaan doonayna inaanu ka dhalino mustaqbalka haddii la ilaahdo insha allahu tacaala. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxyaha dekedda magaalada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay in dekedda Somaliland ay tahay isha dhaqaalaha dalka, isla markaana aanay marna dhici karin in dekedda magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel, magaalada Berbera.